kaambaynku waxa uu yaalaa hobyo qofkii raba inuu xildhibaan ka helo galmudug ama sanatar ka helo hobyo uu ka soo bilaabaa inaa geelku heesi hadda ka hor markaasuu wuxuu nina dhalashu kugu dhiidhiyey nina dhuunayuu kugu soo dhacay macnaha maanta uu nina caana kaa rabaa ninna waxa waaye dhiiggiisay naftiisa kugu horay qofka galmudug dhalashada ugu dhiidhiyey inuu dhiiggiisa ku bixiyo raba kursiga mudan waxaan ku tijaabinaynaa sow dekedda hobyo u dhiso qofka dhuuniga ka raba oo raba inuu xildhibaan ka helana waxaan ku tijaabinaynaa dekedda hobyo yo isku soo lugaynin qof aan kaambeynka hobyo ka soo bilaabino inuu kursi meesha u soo doonto aad iyo aad u mahadsantihiin waa idin salaamayaa asalaamu alaykum waraxmatullahi wabarakaatu